وبساط كان سبلها النيوس دمان بهوي تداوتها سلامية سلاك بعدي وحمانت أو أي تارت وطاي بشي سجالات كودي دي الدوبة يا وربحين كصاب صن مجازة كورما سدي هاج تسر ما تطلع ونحن تري دي فلوس وين باود حي تدا أنت على لك ثم كل سلوك دمية خلاص تذكر بروك عضي لسبي يقارنو وربك كصاب كرني بتبقى متبوك دري هاي أو مهم سنة كودة خلا فلنا خيس وصيب الله رانا يا ومكينا هاي تريس محمد سعد وكل دي تدري إنه حتى أنت على لك ليه مركو أكاي باهي ذاك جتة حاجة هو اللي نظر تلحيس كا أما تلحيس كا أي كسر دكان تتكع تجارب تا تتكع وطن كا تتكع بتشو كا سيدا لا تتكع باهي هو يبغى أسطري وقال لك أنا حد دواي سلطان وأنا هم بريدة يا مكينا ها شكرا لهم تطوع الوضع قبتي وحتر وين ولا سنة معاش كهلا تتكع وحتر وين ولا وأسطرات وين ولا وروح حشته وروح وين له سيدي بور مقصر يسون سدا او قرح بضان وحصل تهديدين يا كلا نك حال سو صاري سو كونو صاري سو وكسر ايو كفوت بغاد قرب او اه للمهيم او اه سابير يا لينا دا ورقب دي شيد وي سو بو قسم يدن او كاملا او هلبك لوي بنا ايو او لوي بنا ايو او خطرت دي او قولي لوي بنا ايو everything marka waa nin muwaadin ah mustaqbalka waa tahriyadeenaya waa nin kalabaad ee soo raaca ragana u biladaha maanta siilaha in ku dhiiraday inuu boqol aqal dhiso oo soo raan u sameeyo oo dadka dayarta iyo dadka adeegada meel la gaari karay shariimadii oo magaalada ciriiri ku noqdo ku magaalada shato kuna qof ku tukaamaysan jirana maanta magaalada sadex boqol aqal qof ku nool yihiin de ma qaadayso afarta bay afarta magaalada bartigeeda ku taalay isku dibadan marka farxadii bay taasina in rag badan oo kala dhiirado oo wax badan sameeyay ama ka horeeyay magaalada ka sameeyay suuqyadaas oo kale u dheela qaal iyo fiican way qaalaysaa magaaladu laamiyadu baan la bartay ilaa halka ay jabuuto isku xirbi doonta toban qashada soo socda hadda la yiraahdo imi kale ilaa halkeesii boor baa isku xirbay farxaddaas iyo horumarka laga qayb galo dadka dibadda waxa uu sheegay ku dhiirada wada kooga fursado barnaamij wax badan ka badan fursado qaali ah oo bari aan la heli doonin iyo wax ka barnaamij kuwa ka faa'iideysta lacagta iyo wax yar heshaan sida wadankiina ugu abuuri lahaydeen waayo Soomaaliya markay burburtay kabacdi ama Soomaaliya markay burburtayba dadka qubajooga dhisay horumarka ugu weyn 1990 dadka saaray marka inaad ku dhiirataan yaranu ugu dhiirinaya sababtoo ah ninka shaqada uu abuuray dhis buu sabab tahay shaqada kulka abuuray dadka oo shaqada ka shaqada dadka shaqo faa'iido leh ila xoolo dhaqashadii marka waxa soo kale loo baahan yahay in lagu dhiirado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.